بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أخياتك وحرين جنال كتوصل التكنيكال كسول وادا موقال كحيقة إن شاء الله. موقال كان محاربا إنان إذن كو تسو سيدا لو سميو جيميل هبك سحسن إيه جيميل كلو سميو داد بدن إيه جيميل سميستو لكن داد كخار وحوكو سميستان جيميل كال جل درين أهان داد كخار نا وحوكو سميستان جناعسي إيغو ورهوكو سلفيقة مركو حاسبين إنا جيميل أو أذيغا أسكو تلقشي أو سلفيقة مركارت إنا جيميل سميستو وحتى جيسا أبليكيشن كجيميل مكات ابلكيشن جيميل اد دور تو واحد دور نسا غانتا ده بدح قيبتا سري سدحد اليك سكتة اما مينو باركا سدحد علامات ام حريق اس دور سار غانتا بدح قيبتا سرا تاو نسا كدب واخا كوسبيح دون قرااله اد وتر بدن هلكان ان بوكس يدي اي وخي لوو سو دري اي درافت اي ايا ميشن كوجن ماركا اي وخي ادي ادرت واخا كدربنيس هلكان ماركا هب هوس اي قورتا سيتينجز ماركا سيتينجز كو قورتا كدب أنا جيميل بدنا أي واحد أنا دت بدنا أسمي أو تلفن كسائر جرا جرو وحتى أول نسأل خيبت هوس يكون ده أت أكاونت أبت أكاونت يا أكتر دريسيد وعكس دور نسأل كاميرك جوجل مركز جوجل كدور تكدي بحوس منا إنه راديو وقا أو يراديو جيجما أو إنفورميشن كجيميل كيو جيجما كدي بحوس صبيح دهنو شاشة ده هذا باسورد كو خارن كتب اسكفر شاشه باسورد كو خارن marka aad scroll code aan saaran oo adiga ma arki kartid madawgaas ayaa markaas arkaysaa hadda waa ka furay marka wuxuu jeegmayaa information key wuxuuna geynayaa marka halka gmail ka laga kiciyo halkaan sare waa gmail ka caadiga marka haysatid in english aad u baahan tahay qaybtan hoos inta aan weynaa marka qorantay create account oo account cusub ka taawreen labadan qaab ku subaxay marka myself martams to manage business mid business marta mis mid oo xaaladaha nafsad ahaantaada marka waxaan taawinaynaa myself marka qaar marka computer ka sameeyaynaa waxa ku soo baxayo jildren marka selfie door jildren da doortid youtube kam ku isticmaali kartid waxa halkan ku qoraysa marka first name ka aad u baahantahay adiga ama magac koowaad aad gmail ka u baahantahay waa magac koowaad marka qaybta kor waxaan gelinayaa abdalla qaybta hoosna waxaan gelinayaa socdaal marka waa first name ka iyo last name ki waa first name class name markaas marka wuxuu isugu gudbinayaa qaybta waa birthday waa ama dhalashada waxa markaas halkaan gelinaysa maalinta dhalatay sala kale hadda dadka Soomaaliyeed baadiyaal waa baadiyaha ku dhashayno kama warhaaya marka 15ka June iska gelinaa meeshan 1996 waxa shil hadaan gelinaa halkaan waxa la yaqaf ka male miyamis wa female ama waxa kale ahayn marka waa male aan leenahay maadaama magaca ku subira bagaalka uu yahay male ka haboon marka wuxuu ku soo bandhigayaa gmail ka qaabkii horta marka uu ku soo muuqdo qaybta sar qaabka socdaan abdalla maarta miskan kan abdalla socdaan mis adamid usub awornayo create your own gmail address ala awornayo magaca marka u baahanta adaa ka dhiganahay marka magacay badan la qaatiya jiro marka aan ku daalay hada mid ka koran iska doorana ala marka wuxuu horaa inaan geliyo password ku cusub ee gmail kan loo adeegsan doono marka halkaan waxaan gelinayaa password ku cusub ee gmail loo adeegsan doono hadii password kama ka afuldayso uu ka soo diidayaa waxaan sameeyay marka password ka number iyo magac iyo calaamad israacsi anaad waxaan israacsiinayaa number iyo waxaan israacsiinayaa magac si uusan igu soo diidin oo qaatay marka waa number iyo magac aad isku dirtid ma soo diidaya badana laakiin number qaliil hadda ka dhigtid mararka qaar uu soo diidaa halka marka wuxuu ku leeyahay phone number ku dar account kaaga aad ii muhiim u tahay marka inaad phone number ku dirtid laakiin aniga hadda inaan ku dar marabo oo waxaan leeyahay escape laakiin inaad phone number ku dirtid aad ii muhiim u tahay sababta taa dhowa diyaarta gmail ka hadduu kaalum ama recovery ku sameynaysid nambarka lagu xiray ayuu ku weydinayaa si uu wax kuugu soo dirkood waa gmail ka oo la soo laabato kadib waxaa sameynaysaa marka sidaa ujeedid waa sameysa hadda waa kana abdalla socdaal waa first name ki last name ka password key kalena waa ka username ka markaas urubni waa socdaal abdalla marka waxaa leenahay next ay leedahay marka next dal halkaan ay ku keenaysaa waxaa leedahay marka ay agree meesha uu dambeys hoosa geenaysa waxaa leedahay ay agree oo shuruucdan dhamaan waa ogolahay shuruuc ku soo bandhiga oo gmail ka ah marka ay agree dhahay qaybta hoos tag kadib marka aad ay agree dhahay kadib taleefankaaga ku isku xiraa marka gmail ka waxaa sameysay marka nidaamka saxda ayaa sameysay qaybta nambarka ah waa ku xiri kartaa laakiin aniga uma rabo nambar ku xirin gadaalan gmail ku fikir ugu xiraa dhib malaha marka nambar kale waa ku xiri kartaa ama gmail kale waa ku xiri kartaa waxaan ku soo sheegnaa san muqaal kale muqaal hore aan soo geliyay ku soo sheegay qaabka nambar ama gmail lagu xirto marka hadda google surface ku xusmeenaa ana taleefanka isku xiro kumaysan daawashadaada fadlan hadii ajnaa ku cusubta subscribe sare leenooda ka saxabta muqaal ku shirkaday intaan kulmeen muqaalka muqaalka xigo assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh